sonahay shalay tole in gudida urada diwaangelinta iyo asixinta asxaabta qaranka magaalada Burco ay kasoo saareen warweyn oo ah in mid sharciyada iyo xeerka ururada iyo asxaabta asxaabta qaranka xil number 14 amendment 2011 baal marsan xil number 14 qodobkiisa shanaad farqadiisa saddexaad taa waxay dhigaysaa in urur waliba uu gobol kasta ku leeyahay 1000 qof oo taageerayaala oo urur kasta u diwaan gashan seenu ogsoonahay shalay tole gudida urada diwaangelintu waxa ay sheegeen ama ay soo saaray in hadan gobolkii Sool waxa laga doonayaa 400 qof urur walba arintaasi dhan kasta marka laga eego waa arrin khatar ah koow marka hore sharciyada iyo xeerarka dalka ay ugu sii doonaan u maamusheen waana sharci darro waa talabaad waxay muujinaysaa maxay u cuskadeen wax allaaliye waxay qodobka u cuskadeen ama ay ku sababeeyeen ama ay ku jideeyeen ma jirto iyaga jeebka kala soo baxay waata kale ee waxaynu ogsoonahay gobolka Sool inay ka qabsoontay doorashooyinkii isku sidkana ee 2012kii ka qabsomay ee baarlamaankii deegaanka inay ka qabsomeen dhammaan digba doorashooyinka gobolka Sool oo dhan waxa kale oo ognahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya sifirkiisii ugu dambeeyay inuu ilaa iyo xuduudka socday gobolkaasina si weyn loogu soo dhaweeyay taasi waxay muujinaysaa inuu gobolka Sool yahay mid amniya oo xasiloon oo degan oo doorasho komishanku ay qabteen oo shaqada imika iyagu hayaan ka baaxad weyn ay ka qabsoontay sabab allaaliya sabab loo yidhaahdo marka 400 qof ayaan isugu yeedhina reer Sool waa ku ceeb shaqada hayaana waa ku ceeb waana arrin maxay tolay in sharci jabina waxaan aad moodaa guddidan cididaba geli lahayd ee xeerarkii baarlamaanku soo saaray ilaalin lahayd inay ka seexatay waxaa ka mid ah baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa ka mid ah guddida arrimaha gudaha oo ah cidda la xisaabtamaysa in xeer baarlamaan lagu beddelo habraacyo ay guddu samaysteen waa arrin aad iyo aad weyn waxaa kaloo ogsoonahay gobollada awdal iyo saaxil in dad lagu raray hargeysa laga qaaday oo burco laga soo raray oo maxay toolay ururada dhammaantood gebi ahaanba 2-3 urur mooyaane ay saaxil iyo awdalba dadka ku rareen taasina waa arrin kaloo sharci jabina sidoo kale ogsoonahay guddida maxay toolay komishanka xuquuqda insaanka qaranka gudoomiyaha u fadhiya gobolka Saaxil shaqo tole wuxuu si cad u sheegay in la diiwaan geliyay dad maxay heetoolay aan qaan gaarin oo da'diisu 18 jirka ee xuquuqda codaynta lahayd iyo da' ka yari ay gudidu tirisay waxa kale oo inoo muuqata in 14ka ururba gelinka hore 7 subaxnimo ilaa 12ka duhurnimada u dhaxaysa ay tiradooda ku soo dhameeyaan oo gobolba maalin ay ka dhacdo taasina waa arrin kale oo aad iyo aad u ah lafjab waxaa kaloo iyaduna disaastara inay isla goobta go'aanka ku gaarayeen oo gudidu ka admoodo kaambeynka ururada ku jiraan iyadu qayb ka tahay oo urur walba oranayeen talaad keentay oo halka warqad ugu saxiixayeen waxa isweydiin leh go'aamada hadhow tole ay gaarayaan maxay ku salaynayaan hadhow maxay soo saarayaan inay dhugmadkii dhaatada qaataan ay la noqdaan ay qiimeeyaan kadibna soo saaraan bay ahayd taasina waxa weeyaan arrin kale oo iyaduna sharciyada iyo xeer number 14 iyo nidaamka dalka u dejisan baalmarsan hore waxaan u sheegnay inaanan diidnay arrintii ay soo kordhiyeen ee ahayd kaarka codaynta oo xuquuqdiisu ay ahayd kaliya in lagu codeeyo si nasiib darro maxkamadda raacday doonistii gudida marka waxaan hore u sii sheegay anigoo ah gudoomiyaha ururka golol in bartanu joognaan loogu iman doono weli bartii baan ku sii sugaynaa tallaabo kastoo qalloocoon aragnana waanu maxay toolay ka hadli doonaa halkan ugu dambeyn waxaan leeyahay baarlamaanku xeerarkii ay soo saareen dalhay isweydiiyey halkii ku dambeeyeen guddidii arrimaha gudaha ee golaha wakiiladu meeday waxaan socda miyaanay dusha ka eegin miyaanay qiimeynin miyaanay dabagal ku sameynin miyaanay ahayn guddida inay u yeedhaan sidan loo baahdiliyay xeerarkoodii ay ka daba tagaan taasi waa su'aalo baarlamaanka waanu ka sugaynaa waxaa kaloo iyaduna muhiima inay dhammaan dadku nala arkayeen in gobollada awdal iyo saaxil dadkii lagu raray taasina waxay noqonaysaa in ururada la soo saaraya ay yihiin kuwa gacan ku rimisa ama aad moodo in cid gaara si gaara loogu gacan haadinayo oo maxay tuli loo haadinayo salad loolulayo ee qaarna ay yihiinba malaa xashiishkii shaadhadiisa ladu ay reebisay bal waxaynu eegi doonaa
waxa ka soo baxa halka iyo waxay soo saaraan Soomaaladu waxay tiraahdaa hal xaraani ma dhishin dig xalaala een balandhowrna waayax aba u mahsantihiin wataay een nooridi waxa marar badan ay maqalnaa dad siyaabo kala duwan ugu andacoonaya in xilligani furista urada ay ku soo beegantay iyadoo gaab sharci u jiro waxaarkii hore xeer fuudhinna ay maxkamaddu dib u soo shaacisay lagu dhaqmayo kii dambe ee ay ansixiyeen baarlamaanka hore la laalay maxay sharci jabiyeen haddii gaabka sharci u jiraba in arrimuhu way kala duwan yihiin oo gaabka sharciye jira waa doorasho tooska ah doorashada tooskaana wali lama gaarin iyo xeernay duwan si loo hojin lahaa iyo go'aanka maxkamaddu soo saartay marka jidka halkaa loo mari doono marka la gaaro ayaynu maxay tolay inaan eegi doonaa ama aynu taasi qiimeyn doonaa laakiin iminka kaynu ka hadlayna waxa weeye xeer number 14 amendment 2011 oo dhaqan gala ma lagu dhaqmay mise laguma dhaqmin taasaa waxay muuqataa inaan lagu dhaqmin oo tii u dambeysnaa ay tahay mid maxay u dambeeyay baa la yiri kaal la sii shido in la yiri gobolkii Sool maxay tolay wax laga keeno 400 qof Sool ma amni darraa ka jirta gududu maxay u cuskatay een sool madad aan diwaan gashanayn baa jooga seen ognahay komishanka doorashooyinka wuxuu diwaan galiyay dad 108,000 ka badan ayaa ku dhaqan oo reer Soomaaliland oo muwaadiniina oo xildhibaano baarlamaan oo iyaga matala doortay kuwaasi oo maxay tolay qaar ka 5,000 cod ay ku soo baxeen marka arinta u baahan in la isul taago waa taasi tan saakana ka hadlayni marka aridaas waxay nolo muuqataa inay tahay arin sharci darro dariiqan qaldan ee qarta jacdahana new gududu markii horeba ku socotay kiibaad moodawliina si wado een dad badan oo sharci yaqaana baa ka hadlay komishanka xuquuqalisaanka gobolka saaxil baa ka hadlay bal halkii la saldhigato ayuu ku soo sharciyaanu baaskareey ay meel kaga dhacay qarankii meel kaga dhacay ilaa gobolka 400 baa lagu diwaan galaya kamana filayaad gacanta su'aasha aniga la weydiin maayo gobolku waa gobol half koog ma half gobol ma aha gobolku gobolka Sool waxaad ka soo jeedaa deegaanada Buuhoole ee Buuhoolena codkeedii iyo madax taabashadeedii waxa la xisaabiyay gobolka Togdheer adiga waa maxay waxa ugu weyn ee ka hadashinaya maadaama oo gobolka Soolna aad kursiga golaha guurtida aanad ku matelin maxay tahay waxa ka hadashinaya dadka hadii aadna qof lahayn waxa fican wariyeen markii hore soo wareejisay wax waa dib taariikhda u raacdi gobolka Sool baan deganahay Buuhoole aan deganahay oo u dhaxay labada gudida diiwaangelinta isaguba deegaanaha waxa uu ka soo jeedaa gobolka Sool ma la dhigi karaya duruufo aanad adiguba arkin ayuu gudoomiyuhu laftiisa markii gobolka Togdheer marayay waliba ee khaadka akeen inay dib noogu soo noqdo meel joojiyo waliba way ku dhawaaqaan in khaad jiro aan su'aal aan saarno meesha meel maxaa 400 uu keenay hadda 600 la tuuray xaalada amni maadaama gobolka Sool maalmihii u dambeeyay laga soo wariyay xaalad amni darro waxyaalaha dadka lagu amar habaabinayo awdiyal waqti haadirkan waxa dhinaciiga taagan xilibaan Cabdi Xakiin Umar Faarax oo ku magac dheer xilibaan Budeeye een ugu horeen xilibaan waa ku soo dhawaynaya MMTV ku soo dhawow een wad la socota maalintii shalayayd gudida diiwaan gelinta urad waxay soo saareen in gobolka Sool 400 oo qof looga baahan yahay een tirada madax taabashada een go'aanka sidee u aragtaa بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على النبي بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أبا نصر دول يا تي في إن شاء الله تعالى أم تي في أن أريد أسجي وأريد شلي نفرير بين أغنى قطي حبي كما أصيحا لأنه دو حوية قدقي دي واقلين تأسدي حقا وصوم مرتي أم نحتاب شدا كونك قف مدحتابني سي إحيركو غيحي أي إحيركو حشيري shanta gobol ee waaweyn ee dalka indhi kasta kun laga rabo markii gobolka Togdheer la maray laba qodob baa lagu soo kordhiyay labada qodob waxa ku soo kordhiyay gudigii diwaan gelinta iyo nimankii urada meel intee fadhiisteen bay yiraahdeen gobolka Sool 4 baa laga 400 ayaa madax taabashada laga dhigay urada ka sameeyay yihiin halkii xeerku uu qeexayay in banaanka dadka lagu tirinayo waxa ayaa guriga lagu xareynaya waa laba qodob ku soo biiray gaar ahaan gobolada bariga ku soo biiray oo wax sharci aan loo cuskan oo gudugu diiwaangelintay meel fadhiisatay urad u yeedhay ay ku dhawaaqday dalku sharci buu ku shaqeeyaa sharcigana waa dastuurka ugu sarreeya waxaa ka dhigmay xeerar xeerku xeerkii diiwaangelinta soo baxay ee labada gobol maray gobolka Sool wuxuu sheegayaa kun qof in laga madax taabanayo sida gobolada uu la mid yahay wax afarno meel fadhiisatay ay bedeli karaan maaha wax saddex qof oo suta urra sheeganaya is bedeli karaan maaha marka arintaas waxay noqotay sharci jabin ku socota qaranka jabhada Soomaaliland maalu haddii sharci jabin hayna waxa weeye laguma dhawaaqeen meesha haddii wax lagu sababeynayna golayaasha dib loogu soo noqonaya qaranka dib loogu soo noqonaya waxa lagu sababeynay inaan laga diiwaan gelin baa ummadu loo sheegay taasina ma dhicin
marka muhiimku waxa weeye waa wax qeyd dastuuriya oo sharciya wax gobolka sool yeelaya maaha wax gobolada bari yeelayaan maaha sharci baanu yeelaa sharciga anaka baas kareenay waxaan sharciga ku fadhiina waxaan u maraynaa dadku isku soconahay wixii sharciga ka hoos baxa qabaail bay noqonaysaa qabaailku waxay noqonaysaa dadtooda inay qaataan haddii laga buuxo waxa inoo meel yaalla ee dastuurka ee sharciga haddii laga hoos baxana khaad baa imaanaya meesha khaad baa ka soo socda laalu haddaan sii naaqisho aan kugu sii tilmaamo marka la gobolka soo 400 baa laga diiwaan gelinaya madax taabasho noqonaya waxay u dhigan tahay 6,000 gobolada kale laga helayay 600 kale gobolka inuu qaadanayo wax soconaya maaha yaa qaadanaya marka yaa almuhiim marka xaqaa la geeyahay iyagaan weydiin doonaa su'aasha aniga la weydiin maayo gobolku waa gobol haaf koog ma haaf gobol maaha gobolku gobolka sool waxa ka soo baxay 12 xildhibaan oo golihii baarlamaanka wakiilada ahaa golihiyaasha deegaanka ka soo baxay oo aynu wada ognahay doorashadii madaxweynaha ka dhacday oo laga soo codiyay gobolka sool waxa 400 loogu qiimeeyey waxaan weydiinaynaa guddiga iyo ururada isu tagaa la weydiinaya su'aashaas aniga ma aniga taasi ma taallo adootaan ka hadlayo marka waxay u dhigan tahay dee 600 baa maqan lixmidaad mala awaalsanaysa adigu marka 600 xildhibaan maxaa 400 lagu keenay hadaan 600 la tuurin ma la dhihi karaya xaalada amni maadaama gobolka sool maalmihii u dambeysay laga soo warinayay xaalad amni darro waa waxyaalaha dadka lagu mara habaabinayo waxyaalaha dadka ummadda lagu mara habaabinayo ka mid tahay gobolka sool dee madaxweynuhuna codkii buu kaga soo baxay baarlamaankiina cod buu kaga soo baxay deegaan la doortayna wuu taagan yahay ciidankii qarankuna waa joogaa wuuna ka shisheeya jiiduu fadhiya marka amni darrada dee nin iyo laba ku dhintay adaa hageysaa lagu dhinta muhiimku taas ma aha amni darro maaha tan baa lagu dhimanayaa waxba ka dhacayaan laakiin wax u gaara saaka oo aan oran karnaa oo ummaddu ogtahay soomaaliya ogtahay oo qaranku ogyo aan oran karnaa amni darra meesha ka jirta saaka oo caad ma jirtahay wariye marka xaqiiqa lagu sheego marka waxaa lagu sababeynayaa meeshii baarlamaanka ka soo baxay madaxweynuhu ku codeeyey waxaa lagu sababeynayaa 400 baa ka diiwaangashanay boobka diiwaangelinta ka mid tah ee guddigu ku dhac ikhlaaska ay gashay iyo urradu bay ka mid tahay taasna waa waxaanu ku hadlaynay waxaanu yeelinay waxaanu qaadanay maaha wax qaranku yeelaya maaha qaranku wuxuu yeeli karaa wixii sharciya lixda gobol kun baa laga madax taabanaya kunkaa ninkii kaga qadalaa saacadda waa ku dhacay waa gobol ku dhacay noqonaysa laakiin wax ka sokeeya uu ku dhawaaqay oo sharcigu ay jibinayaan oo urrada jibinayaan oo kuwii guddiga sheegtay ay la soo fasiro ku dhawaaqeen de wax soconayo dadku yeelayaan maaha wax qaranku yeelayaan maaha marka waxaanu ka hadlaynaa arrintaas waa khaldan tahay si cad ha looga noqdo haddii laga noqon waayena ummadda in la kala jaraya ha la ogaado waxa kala jarayana waa in dembigooda dhabta loo saaraa oo ururadu kow ka yihiin oo ay ka waxaan leeyahay diiwaangelinimanka diiwaangelinta ururada ay kow ka yihiin ee ku dhawaaqashada waxaa urrada la horfaystay kuwa ka yeelay horfadhiya ee lambarlaba ka yihiin ee ka hadli waayey ee ummadda codka ka doonaya ee beri doonaya saaduuqdii inay dhaasacaano taalay gobolka sool taalay inay ay dadka ka kofoosaan gobolka sool hanka laga doonaya waxa weye mar haddii madaxweyne qaran looga codeeyey oo baarlamaan looga codeeyey madaxweyne gobolka sool ka soo jeeda inuu qaranka soomaaliya xukumo weye baa laga rabaa oo cod oo codka ku saa uga dhaco xildhibaan adigu waynu la soconaa waxaad ka soo jeedaa deegaanada Buuhoole Buuhoolena codkeedii ikun madax taabashadeedii waxaa la xisaabiyey gobolka Togdheer adiga waa maxay waxa ugu weyn ee kaa hadashinaya maadaama ood gobolka Soolna aad kursiga golaha guurtida aanad ku matalayn maxay tahay waxa kaa hadashinaya hadalo midna waxba kaa khaldan ee gobolka waa matalaan deegaan weyn weliba khaas ahaan haddaan ku sheegay deegaan baan uga deegaanka ka soo baxay golaha deegaanka fadhiya anigu xildhibaanaha cabdixakiin cumar faarax buudeeyo kula hadlaya golaha deegaanka gobolka Soolna fadhiya dadka haddii aadan aqoon lahayn waxaa fican wariyaan marka hore soo wareysata wax waa dib taariikhda u raacday gobolka sool baan deganahay Buuhoolaan deganahay oo waa u dhexeeya labadaba codna waan ka helay kas gobolka sool oo deegaankan ku fadhiya xildhibaan deegaanka ku fadhiya anigu marka waxaan xildhibaan gola deegaanka deegaankayga aniga soo diray maxaad u hadlaysaa aniga ku fadhiya deegaan ahaan baan ku fadhiyaa ila waxaad ii tiri aniga Buuhoole iyo sool waa soo kamid deegaanka ka soo jeeda waa bari bari baan ka soo jeedaa Buuhoole ka soo jeedaa Sool baan ka soo jeedaa xaq waxaan u leeyahay xildhibaan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya ka soo jeedaa xaq waxaan u leeyahay hadii la dulmay gabeey inaan ka hadlaa xaq waxaan u leeyahay Boorima hadii la dulmay inaan ka hadlaa khaas ahaan deegaankayga inaan ka hadlaa hadii qad ku yimaado anoo qaranka xildhibaan qaran inaan wixii khaad yimaado deegaanka ku yimaado ka hadlaa marka u maleen ma inay xaq tahay gobolka Buuhoole ka soo jeedaa dambeyntii maxay tahay fariinta u dambeysa ee halkan qaybaha kala duwan xukuumadda iyo golihiina sharci dejinta baad u diraysaa mar haddii waxa weeye sharciga waxa weeye sharciga loo soo noqdo golaha waa la geyn doonaa haddaan dee waxaan go'aan laga qaado xukuumad iyo qaranka go'aan dayna ka qaadan horta wax sharci baan ku kala dambeynaa ku kala soconaa sharci darro kuma kala dambeynaa anagu waxaa leeyahay sharciga la raac oo waxa weeye wixii kunka qof ahaa ee la maxtaabanayo gobolka soo ka mid ahaa sidiisii ninkii ku waayay nasiibkiisa ha qaado adeer gacas adeer hargeysa dadka laga rayo la sheegayey
بلا لور هي لشيء بس فاش بل وهذا دسك وحوي ما كستوي شو يعني مهم كو حوي نك قضا يعني ها قضا نك صوب حيانا صوف وصو كود جدا ديوان قلت هنا وحن دون إن هو كسارة حفيز كود دسك إن قولا قا كسارة من دونه حقيقة ما هي تاي وحن دون ما كتال كسارة ما يستان ورد شو ديوان قليان إن حفيز كتير فلسطين قا صوب سارة أي أنت تقدر فلسطين شرعي يعني وباسكري أي ملك كده عاقرك ملك كده عاقرك هذا قوة كسرافر بقول بالله قد يوان قليه كمان في هذا القاعد